ciidamada la soo abaabulayay ay marna ba joogsan waayeen in badan baan doornay inuu deegaanka SSB aanu gacmaha qabannay runtii aanu dhe nabadgelyo aynu ka dhameyno dhinac kastaba dilku isagoo dhacay dhaawac isagoo dhacay waxa soo gaadhay xilligan waxba dib loo dhiganaynin anaga runtii ciidan xoogana kaanay aan mar kula go'aynin ciidanka qarankana barbar degaya SSB da barbar degaya la mid noqon la walaalobayaan la walaalaynayno hawshoodan halkaa ka wadanaya waxay noqon doonaa insha Allah ciidan guud oo Soomaaliland oo guuleysta isku mabda'a walaala difaaca qarankana wada qaata xil dhibaafood jiida hore ee furmaha hore ee dagaalku ka socda ayaad maanta soo booqateen ciidamada SSB ba soo booqateen bal dareenkiina ka warrama maanta bismillaahir rahmaan dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay boqolkiiba boqol aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan deegaanka SSB soo booqano isku dareenkooda iyo dareenkayaga isku mid ah waan barbar taaganay waxaanan ku hambalyeynaa sida wanaagsan ay u xasiliyeen qarannimada iyo difaaca qaranka Soomaaliland muddadii dheer ay ku jireen aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa haddana waxaan rabnaa aanu nimi isku barbartaagooda iyo in maaragtay Soomaaliland wada jiri ay maanta ka abuuranto halka barbartaagooda iyo in maaragtay Soomaaliland wada jiri ay maanta ka abuuranto halkan Soomaaliland wada jiri ka abuuranto waxaan aragnaa ciidamada la soo abaabulayo waxaan aragnaa deegaankan in badan dulqaatay in badan raadiyay dawo in badan raadiyay nabadgelyo hadday salaadiinta iyo hadday cuqaalta iyo wax garatay intuba runtiina aad iyo aad u dulqaateen laakiin farafa ciidamada la soo abaabulayay marnaba joogsan waayeen in badan baan doornay inuu deegaanka SSB aanu gacmaha qabannay runtii aanu dhe nabadgelyo aynu ka dhameyno dhinac kastaba dilku isagoo dhacay dhaawac isagoo dhacay waxa soo gaadhay xilligan waxba dib loo dhiganaynin sidaan ku yimaa halkan waa sidaa weeye waxaan u barbar taaganay ciidankooda calafka difaaca qaranka iyo deegaanka intaba waayo halka maanta la taagay meel ka dambeyso la sii eegan kara maaha runtii marka waxaan u diyaar garoobnaa runtii aan u soo booqanay aan waqtigan u nimi u soo diyaar garoobnay anaga runtii ciidan xoogana kaanay aan mar kula go'aynin ciidanka qarankana barbar degaya SSB da barbar degaya la mid noqon la walaalobayaan la walaalaynayno hawshoodan halkaa ka wadanaya waxay noqon doonaa insha Allah ciidan guud oo Soomaaliland oo guuleysta isku mabda'a walaala difaaca qarankana wada qaata xil dhibaan Suldaan Nuux oo jiida hore ku soo booqday ciidamada SSB ee maalmihii la soo dhaafay dagaalku ka socday deegaanadan xil dhibaan barka waran dareenkaagana bismillaahir rahmaanir rahiim markii hore Ilaahay baa waxaad iskale galabta halkan waxaan joognaa waa Qorlugud waxaanu soo booqanay jiidaha hore ee ciidanka madaniga iyo qarankaba marka runtii maanta magaalada waa nabad Ilaahay mahadi ciidan aad iyo aad u badan uu joogaa runtii ku yimi inuu halkan difaaca qarankiisa difaaco welina uu soo socdaa ciidanku halkan ka joognaa waa xero la wasteeniyo ciidanka soo kacay halka oodweyne iyo dhaxsa burco marka insha Allah galabta halkan aan joognaa saddex xildhibaan ba halkan ila jooga xildhibaan musow malabees oo ka socda golaha deegaanka degmada burco anigii la socday iyo labadan xildhibaan oo salabaan axmed carab iyo salabaan fuud oo iyaguna runtii naga soo horreeyay oo soo kalahay aad iyo aad baan ku faraxsanahay inteeduba inaan halkan galabta joogno oo ciidankana soo dhaweynayno oo aanu garanaysaa sahaminayno meelahay degi lahaayeen waana ku faraxsanahay runtii in qaranka la difaaco iyadoo waqti doorashaya xasaasi lagu jiro aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa saaxiibkay xildhibaan salabaan fuud oo aan ku soo dhaweynayo maanta aagga Qorlugud anigoo ah xildhibaan laga soo doortay halkan oo Hoodle qaybtiisa bari kolley in badan baan ku baaqnay nabad in badan baan in mandaqadan markan sharaxaynay xitaa waxay kowga ahayd inaan mandaqadan ah meeshii aan naga soo doortay gobolka Buu Hoodle oo in badan kala dhantaala inaan israacino laakiin qadar Ilaahay dartii iyo dadku iska u jeedooyinkoodu badnaayeen waabo kasii dartay waa aragnay imika sida xaaladi tahay maalinba waa maalin maanta badan baa dee lagu difaac lagu baaqay iyo nabad weli sidii baan ugu baaqaynaayo anagu weli waa difaacii baanu adkaysanaynaa laakiin waxaanu aad uga xunnahay.
سبب تقولوا يا اجي سوير اخلاقو سوغا دي وقت كان حد سوغو سغال بلود نبات كو باقي اي ان مانو غرا وير القادم ان سغال بلود وير لو خيو ان من كو حاله دا لو تلا غلي بل ان دورشو لو ديار غروبنا اباب الحر له اودي سي وتا لنا علبه لا كاني سومالي لان وحان مركا كو باقيا او ان ورغلين يا دمان سومالي لان ان يو ديار غرودو دفاع يا دورشاي سسارن وان نينا كدوي كرين ما جيرها اي هيسته اي قاداي خير بان دي رجين وان سو دوين يا صاحب بدي وان بدن نبدا ايغو سي غار اوغو باقي سيدا ديغان كان سي كترن و خيران نو اها وانا امركود قادنين انت بدن لكن حقوقال دي حلكن اد لوغ سي حقوقال سنه اد يا اد ايان فوديو عيدنك و هوغامينيو يو خلبانك ديغان كان امكان نلا جوغابا اد يا اد ايان هذا واحد نشوفنا قر لوجد أجهرة عيد مدة شوكان جابتني وجابتي عيد مدة عنو كسوه الرينو لوجد ثلاث قليل الدشين لا دلك هو حوتشة اسمه مركه هرة دورشو سقط دورشو السعودة قال الله سهل يري إمك قبلها من قر لوجد سؤال لنا واحد نقول إن هاي دورشة دينا ودعيسا دفاع قرن كانوا نوتها جن هاي إن شاء الله تعالى واحد لا يا هاي دورشها دعوة دفاع قرن كلوا مقدس سومالي لان سيدا سنقو باغيا